magacaygu waxa weeye Cabdi Faarax. Arintan waxa weeye arin oo soo laabatay, arin ugu cusubna ma markii hore soo daan tilmaamay ama aan falaqeyn. Waxaan arkaa markii hore Israa'iil igana daan aan si toos ah u cabiro. Waxaan arkaa nin kasta oo wajir ku nool every person waxaan la English waxa interest asley. MCS waxaan arkaa markii hore inay interest goro arintan ay ugu soo noqdeen inay u meelmari weysay saas awgeed tan ay ku soo noqdeen inay arintii ay ku gabaabiyaan ama argagax ay ku beereen gabanaaga sifa maarta hawshooda ugu fulsadaan taayada waxaan dhilay horta markii hore ayna anaga danaynay shacabka warjeer in lagu kor gurgurto ama maaragtay nagu la dad noogu ma jirto markii hore waayo waxa wanaagsan xilka qaadista gabanaa waa shay oo ku jira sharciga Kenya waa xil xeer ku jira amendment ka ku jira assembly-ga wax la yaab leh maan ama wax xeerka kasoo dhaca ma wax shay jira hadii la isku afgarto ay dadka barnaamij jooga way marin kara wareer mala laakiin anaga waxaan aragnaa aniga qasatan weliba fikradayda waxaan arkaa in MCS ka ay nagu kor gorgorto ma shacabka wajeer sinoonaan waxaan noqonay dhiriga lagu cunayo booshada laskiigana daadin karo booshada in aan anaga Daawud Cabdi Usmaan ayaa lidaa waxaan aynin re wajeer wajeer west waxaan aynin u soo istaagay MCA last time haddana shacabka wajeer degan kamid ah waxaan maanta subax maqlay nimankii MCL-ka ama kansalaniko la soo doortay inay leeyihiin waxaan imbiij garaynaynaa gafana Maxamed Cabdi Maxamuud run ahaanta hadaa la sheega Soomaali waxay dhacday ninkii haantiisa uga ayaa ahaan diris uga nimankan walaalyaalkeenna shaqada ay hadda hayaan shaqo toodo maaha maxaa yeelay ragga waxaa fiican ninka maskaxdiisa ku shaqaysta ayaa wanaagsan uu maskaxa ninka ku shaqaysta ma fiicna ingiriisku hadda you can shoot some people sometime but you cannot shoot all the people all the time dadka waqti yar asxal dikta ma waqti kasta maqal dikartid nimaga walaalyaalkeen shaqada ay maanta hayaan waa shaqada rag u soo dirimo shaqada ay ka maskaxda ka soo magayeen maahan Maxamed Cabdi Maxamuud waa gaafana wajeer shantaan san hadhamaysta faraha laga qaada wajeer waxay soo bartay fara badan waqti korona ay soo bartay nin gaafalin MCA ah oo maade oo shaqada soo maade lama arkin wajaa waxay soo martay abaar fara badan nin MCA ah oo maad lama arkin marka nimaga walaalyaalkeen haday rabaan inay ka garanto helaan madaxweynaha iyo Raila u danteen maxaa Cabdi Faraax ka qaadeen faraax leey ma asal leedaa anigu maanta ka hadlayaa impeachment ka maanta nagu soo qaaday gafara oo wajeer aad iyo aad aan ugu xumahay waxaan idin xumahay nimankaan MCS ka waqti walba waxay soo qaadaan sheekadan impeachment hadda ugu labe dantaaba inuu soo qaaday inuu dan dadweyne uu soo qaadahayaan waxaan sheeko qabnaa inay ka garanto wax la dhaajay soo sheegtay dawladda Kenya oo BBI nagu marinay lacagta ka garanta oo 2 milyan ah ay u dagaalamayaan ay rabaan inay ay maxamed duqan gabar ah oo jar ay ku dagaalamaan taas dadweynada nagu ma jirto salaad isa jira abaara jirto cudurra jira ma ka doodaan baarlamaanka kama sheegan shirka mar walba baarlamaanku waa xirin yahay magay dantooda ay wataan kala cunay imaadaan mar kale ma imaadaan la Hussein nimetoka kwesiti wajia north mi naongea kutoka kweneaba wajia north sisi kama watu ya wajia north hatungi mkono hii maneno ya impeachment hatungi mkono hata kidogo vijana wazee maulumaa wote hawataunga mkono na tunaambia ma MCA wetu ya wajia north hawakashawishi sisi kuhusu impeachment ya Mohamed Abdi Mahmud. Sisi mwenyewe tunasema hiyo ni hatia mbaya na wazidi kurudi nyuma kuhusu mambo ya impeachment. Tuko na shida mingi ya corona, tuko na shida bado hatujapata mvua, iko bado iko ukame, na sisi tunaunga mkono governor, amefanya mingi. Shida ya Wajir County ilikuwa mingi sana, tulipitia drought, tulipitia COVID-19, tulipitia shida mingi, hata upande wa usalama imedumu, watu wapata amani, tunakaa kwa usalama sub-county zote, hakuna shida, na wanajaribu kuleta shida Wajir County. Sisi tunasema hawa wenyewe walichaguliwa na wananchi na governor alichukua na wananchi, tunasema warudi nyuma. Kwa hiyo maneno ni yao
na kuna mtu wa jia county yote anaunga mkono hiyo maneno. Maanta meesha aan hergelnay waxaan la yaabanay oo yaab igu ah Maxamed Cabdi waa la soo doortay kansoolowdana waa la soo doortay wixii dhib ah jira in ay dadka dadweynaha ay u sheegaan moodeynin laakiin maare kastaba duq iyo dad soo doortay oo dadkiisa u shaqeynaa ayaka oo afar in ay maare walba ay duq madax u lulaan oo maare walba duq ay meel duur ku helaan oo magaalada buujiyaan oo ilmaha ee bilcaanta dhaar walba jididka isku keenaan waxba nooma qabtaan nooma imaadaan maxaa dhibaayeen haystana ma dhahan say waxyiin nama dhahan dhaartiin kura aanu ridaynaa noogu dambeysay magaalada hataa kuwii laga doortaa hataa kama waramaan duqina dhaar walba waa la racdayna duura la geyna afkan waa aqaani waayne waxaan rabnaa kansoolowda dan hadday leeyihin waana in jegin ay la tashadaan.